dhibka uu u leeyahay dagaalku. Iska daa halka ka dhacay laba qof markay islaayaan bay maskaxiyan isugu buuqaan, mise waaba dagaal dhan oo dad dhani baabi'een? Horta waa idii caqli xumo meel dagaal ka dhacay, idinkoo dad waaweyn oo 40 jir iyo 50 jir baad kor uga wada saraysaan, inaad dad lasoo hor fadhiisataan wax baan idin siin jirnay sheemayo. Horta kelmadda aad baan u dhibsadaa. Waxa weeyaan nin dhan oo wax kugu darsaday oo dhul dhan iyo deegaan u leeyahay kuu keeno kuru walaal maamul aynu samaysano. Horta waxa ceeba wax baan ku siin jiray. War waxaas ragga laguma dhaho, waxaasna dowlad laguma noqdo, waa waxa qarankii nagaga burburiseen, waa waxa adeerraday intay waddanka xoreeyeen soomaalintad ku kala jarteen. Maantana waxa dhoodhoobteenan dubintanu idiiga baxnay, adeerraday idiiga tageen, aad haddana intaad ummad iskugu keenteen aad xaafada ku soo koobmatay, war magacii baad naga disheen oo karaamadii qaran lahaabaad baabiseen. Horta isku xishooda ummadda Ilaahay markay wax isku darsato, nidaam iyo sharci iyo dastuur baa jira, aanu hadalka sii badinaynin. Isku xishooda horta dadka waxaa ku hadlayo, qof walba Ilaahay baa irsaaqadiisa qoray. Nimankan hadalkanu garaadku yirina, aniguba maalinka raggayagu buurta fuuleen golayaal baan u leenay, lacagta waan uruurinaynay, iyaguna xiniyahooday ku tashteen, ceebna muu sameynin. Waxaan leeyahay hadalnin rageed baa tiri hore u soco, ceeb maaha, xaguu ka keenayaa dhaqaalaha? Soomaaliya waxay ku tiri 2 sanaan kusiiyo kumeel gaadha, maxay hadii Soomaaliland waatana burbur baa ka dhaca, awalba waxba kuma qabinoo, markay intoodii ka waayeen waa kuwa iskaga go'ayay, awalba meesha waxba kuma haynaan iskaga tagno. Ma ciidda dadku cunayaan marka? Wuu ku saxan yahay inuu dadkiisa dhaqaale kasoo qaado, wuu ku saxan yahay inuu guubaabiyo. Hadduu qofku dhaqaale samaysan waayana, maxay hadii qofkii dhaqaalalaa markaa guusha qaadaya? Ee maaha inuu raggiisa guubaabiyo, waayo dagaal markaad qaadsa natiijada waynaad ogaataa. Hooyada markay dhalayso, dhimashiyo nolol ayaan ugu talagalnaa anagu dumar markaan nahnay, Ilaahay baa laakiin talada saarna. Marka ninkanu wuxuu khalday ma jirto, wax sax uu sheegay, xadiis buu ku hadlay, samaydaan garanin, ceebna anigu ma arkade, cidna mu aflagaadiinin. Wuxuu ihi rag go-aan wada qaateen hayn qowl bayn isku ognay, yeenaan isdhiganin dede, waa runtii, waayo dhaqaalaa la iska rabaa, cisbitaalaa la rabaa in la dhiso, inay quwaddooda maasha allah tabaarakala, waa dad iyagu reer ahaan bay iskugu tashanayaan, cid kaleba ma raba inay wax weydiistaan. Qof karti laba taa sameeya, markaa ku mashquulina 500 nin idiga xidhan baa waqti idiga baahan, ee maxay ahay habeen walba la tumayo, ee qaarkood maxay qaar bade meel baa lagu hayaaye, xaaladooda Ilaahay ogyahay, xaasaskoodi bila camalka yihiin, ee caruurta iskuulkii laga soo eriyay. Waxaan arki waxaa ugu daran adduunka Ilaahay, maanta gurigaygiyo aanan cunto karin, aanan waxba karin, caruurtiidi oo is haddaan bal gabadh danteeda qabsatay ku mashquula ka waran. Reer Soomaaliland iyo reer Sheikh Isxaaq ba waxaan leeyahay, tiina dayacan ordaydu ku dub iskugu noqdaa Muuse Isdhaafiya, oo idinku dhexdiina midoobo ka khaldan iska qabta, dadkan way tashteene, idima rabna idin dheedama qasaba waana ka baxay naadir. Waye may raacaskelmad 2 daqiiqo ka jiido warbukaadi anaga anaga hadlaynay. Horta assalaamu calaykum. Horta aniga ohaniyey waan ku salaamayay inaad adigana ahyaaniyey waakaasi waxay qarankii waxaad ka hadlaysaa, qaran aan weligii jirin baad ka hadlaysaa, waxay qaran na wax qarani ma jiri. Odayaashii raay lalu gooye, raggii raay iska yaacay lalu gooye, asbaatihiina halkan yaaca oo dadka soo xoreeyo siyaad baraka xoreeya ee la qalday, ee masaakiinta markay soo noqdeen la afduubay, ee kabaha qaar laga saartay, qaarna la eryaday, qarankii wixii braanka ahaayee cigaalkii odaygara cigaale siyaad bare ag fadhiya markuu soo noqday boobay, uu reerkooda u sameeyey yeedee reerkooda u walaaqay, uu iilihii dhaqaalahoo dhan reerkooda ku koobay. Maxamed ma maqlaysaa? Waxuu bay garahdaan I love it wallahi, because
إن أنا مرافقين هاي بان بقرن يا مقرن الساعة منافقني أنا قفكم منافق قبلنا عكير هذين هذا ربي إن هاي غير شخص حق بات هاي تبوا وحسن على وقتي كوز أنا غير شخص حق بيه قرن ما أركن أنا وحنركم مال ثران لبر غيره مش هاي سكويش يقع ما هاي سكوسين أنا يبهدلان ويقولون ويقولون ماركتي جوميان إلى يونيتي 1994 إلى يمكن أنا يقولون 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 Somali, Anigam Hai, Dabadigai, Sunday. Yes, some of them. Oh, will you not want to be in other you go read in other yellow sea or Angu has come so couldn't be? Yeah, Naglandera, Kahaj said. In Tasogbel the gun. حتي سي وحي لين قبل مقعود كو امك انو حاج صالح يا دغا ولا هدا ايغ هدا وحن دغا لان ملاح انو علي سعيده وحن دغا بيرته وحن دغا ريبت خاتم يروبكي كداي يا ما قراتي مركا انيغو انتا سو دغا انا كدغا مخي هيدا سومالن دينا دو فريستو كبريو دي وان عسنمه وان غنمه واي Why should I? 1994 kau kufan tatra ada one bidi dagal kim. Hat kau pada sedagal kim. Sota ita sama habus kakati. Sota ita sordan an hai hai day an Somali odun uktai adigo isku kaita wat hodoba isku kai sawak haisti. Hodoba. Wat isku kai ili. An buddi isku kai ili. Toko ni midi igu kai ili siwa halkan likti maan tadaba. Adaba maan tadaba maan tadaba. Sona kuriya misi adil qaranna mish mito prank wiyan wahan wa prank. خير كنا والبهان ترى وحين نور تشوفين وح كلام ما يحين والبهان ته وحين نور تشوفين يلا نقول تصدين وحين نقول تصدين إذا كود به هستين لقنا خاتم كل شرين لقنا وح كل شرين ماشين وداي ماشين البرانك هاي برانك رأسي ما مركي شو شو قدر لقدين وينه إلى وراء رينا بوأم بيجارين مل بيستادي ما تينا شو نقدام هكسوين هوا يراته هكسوين وليه رو كلامات تليه غير كاسيني صار نقدا never ever حتى غير حكي سه آمني نانجلي أنا بقول كعك زاد كشيء يعني حتى غير حكي وهاي غير حكي ضد قانل ماها ضل حيستو right now وضد حيستو ما أنت أنا أرس حرينو نآمنة حتى أنا وآمنة أنا لوكينا هنو آمنين وحلالي وحدونتا وايو بقرص من ضد قفك بالآن كاكو قالتا إنو حرك حرتي سأوك جاب قوري قاتشو أنا قوري قاتشا لنقو هاي قوري قاتشا والاق قورا قعال بينا والاق قوستا نيكا قرحاتي سينتا فهمي وايا الله إلهي الله إلهي وضدي قلني مدو عقل عقتا ديغاي وضدي قلني nimada ayuu aqta dhigay goorta laga tashaday goormay ahay goormay ahay xidda sanado hortay baad markii suudaanki daa u garxajis oo ingiriiska u tagay u yiri bay hayda dhulkaygi aan kilinka jalaad ii soo celi ay tiri waxa kaaga dhigaya boqor boqoy galbeed بان انت صلاغا غوستو لير غرحجيس وين ان اكت هوستيد غرينا اكت هوستيد هذا طبعا اكت هوستيد ما غرينيس شخص قورا تا دان هما انت كيري غرحج كسو حري والله وبالله وتالله ان ان اكت هوستيد غريني انا كسعونين مبدا اغا انا فنر جرمي هدي انا كرسي مي هاد لهدهي مي هي انو ان مخي هدي تي في تلفزيون هاد لهدهي
أنا قف بلا آدم أو إلهي ليك يؤسيني بان هاي ناك الحاج سران هاي قبل دائري مسكرة دائم لما تبعي عيان قف من تاي قبل حقيدي أو تقالنتي أو غير كيدي حريصي أو مالنتي أسنم أي مود يسي مالنتي أسنم إني حق تقالن بس حق درق تقالن بس أسنم وما توحل لنقو قويني صدح يا صد صنوات وحن بربريني دوردي صواري عن راح تسمع دي تسمع هذا بس ما قلت هذا هرتا ميت ده جرحك ساعه اسكت.